ما شاء الله waxaan uun sanaan bukaan socodan aheen daawada waxaan ku gadan ma haysin isbitaalka daraskiisan aheen waa iska cabseen abada kanini ama gada karni ya ma sha Allah hadda waa li qabil saddex saac habeen oo afar saac habeen aan noolo qabil waa noolo soo dhaway qeyr Allah siiyo ajar Allah siiyo u duceen ilaahay meel fi ah oo miisaan isbitaalka kii lagu liibaan Allah ka dhigo masaakiina lagu soo dhaway daawo lacag la'aan oo noolo siiyay isbitaalka yardameeli ayaa dhaaf furay bukaan socod eegtada habeenkii oo dadweynuhu ay helayaan adeegada caafimaadka isbitaalka isbitaalka ayaa qabilaya bukaan socodka xilliyada habeenkii iyadoo bulshada loogu adeegayo sida waqtiyada kale waxaana la howlgeliyay qaybaha caafimaad ee dhaqaatiirtu ay fadhiisan doonaan xilliyada habeenkii Dr. Saleh Maxamed Maalin waa agaasimaha caafimaadka isbitaalka waxa uu sheegay in barnaamijkan ay bilaabeen kadib dalabyo kaga yimid bulshada caawa aniga oo ka hadlayo baahda isbitaalka yardameeli waxaan farxadan rabaa inaan idin la wadaagno inaan dib u inaan howlgelinay dhaqaatiirta kala duwan takhasusyadooda inay habeenka shaqeeyaan arrintaasna waxay nooga timid dalab bulshada nooga yimid oo dhowr jeer ay dalab noo soo gudbiyeen oo ah dhaqaatiirta habeenkii inay heli karaan annagoo arrinkaa ka jawaabayno baryahanna ay soo socotay daryeelka caafimaad ee habeenkii ah isbitaalka waxaan ku soo kordhinay subaxdii toddobada iyo barka subaxnimo shaqada markay bilaabato afartay barka galabnimo ay dhammaataa afartay barka galabnimo ilaa sagaalkii barka fiidnimo isbitaalka qaybihiisa kala duwan si caadi u shaqaynayaan laba takhtar oo cudurrada haweenka ah takhtar cudurrada guud takhtar cudurrada caruurta iyo takhtar cudurrada waxyaabaha soo dhan ay diyaar u yihiin inay maaragtay howl u qabtaan bulshada farxad weynay noo tahay inaan u adeegno bulshada soomaaliyeed oo waqti aan u heli karin xilliyada shaqada ama maalintii aysan imaan karin cabaas fiiqo waa dhakhtarka cudurrada guud ee isbitaalka bulshada soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan caawa aan ugu bishaareynaynaa waxaa la dhihi jiray barnaamijkan cusub ee aan isbitaal ku soo kordhinay isbitaal yardameeli saa ogtihiinba waa isbitaal ay leeyihiin dadka soomaaliyeed u adeega ummadda soomaaliyeed baahideeda dhinaca caafimaadka ah wax ka qabta mar walba isagoo mar walba fiirinayo baahida dadka ay qabaan isagoo isku dayaya mar walba baahida caafimaadka inuu daboolo waxaa baryahan dambe baaritaan dheer uu sameeyey usoo baxday dadweynaha baahi inay u qabaan in maalinkii ma aha keliya ee xitaa galabtii iyo habeenkii inay helaan dadka bukaan socodka ah maadaama isbitaalka ogtihiin qaybihiisa kala duwan waa shaqeeyaan mar walba 24/7 ayay shaqeeyaan ha noqoto dhinaca emergency-ga ama qof foolato habeenkii imaanaysa ama qof qalliin u baahda ama qof ICU u baahan iyo dhinaca baaritaanada oo dhan laabka ahaado dhinaca maxaa la dhihi jiray diagnosiska qaybihiisa kala duwan CT scan-ka iyo dhinaca walba iyo qofkii u baahdaba laakiin muddo maadaama uu soo shaqeynayo isbitaalka dad badanna ay imaadaan waxaa u soo baxday inay jirto baahi cusub baahidaas oo dadweynaha waa ogtihiin isku baahi ma aha isku marna uma baahna inay caafimaadkooda maaragtay aniga yurubaan wax badan ka soo shaqeeyey weligeed waxaa jirtay meelaha aan ka shaqeyn jirnay dad subaxii fursad u helay dhakhtarkooda inay u tagaan GP allah meelahaas laakiin GP-ga marka shaqada ka dhammaato mar walba waxaa jira dhakhtar kale oo bedelaya oo habeenkii dadka xanuunka qabtay oo aanan u baahnayn levelkoodana usee level emergency ah aysan ahayn qof qalliin u baahan laakiin waxaa jirta dhakhaatiir kale oo dhakhaatiirta bukaan socodka ah oo maaragtay qabanaya shaqadii filter camal u ah oo marka hore qiimeynaya patient-ka xaaladiisa arkaayo wax la xalin karo daawooyin loo qori karay baaritaan yar ubadu u baahayna xalinaayo haddii ay intaas wax ka weyn ay tahayna isaga markaas u gudbinaya qaybaha kala duwan ee caafimaadka sidana qofkii qalliin u baahan ama qofkii emergency u baahan qof meel kale lagu xareeyo marka isbitaal yardameeli maadaama baahida u soo baxday wuxuu go'aansaday inuu uusan ku ekeynin maxaa la dhihi jiray aysan bukaan socodka helin serviceka ay u baahnayn maalintii oo keliya inaysan noqon laakiin markii dhakhaatiirtii maalintii shaqaynaysay ka baxaan shaqada ay imaadaan kuwa kale oo bedelaya booskoodii si ay u noqoto shaqadii inay maanta oo dhan socoto ilaa habeenkii sagaalkii iyo barka wixii ka dambeeyay de waaba iska habeen oo saqdhexa ah laakiin inta ka horeysa qofki inuu flexibility heli karo qofkii subaxii shaqaynayo oo aan ka gaari karin dhakhtar inuu u tago oo xanuuno yaryar iska qaba ama baaritaan iska raba wuxuu heli karaa laga bilaabo maanta wuxuu heli karaa isbitaal yardameeli inuu imaado oo baaritaankii subaxii shanihiis iska soo qabsado laakiin galbihii 10 saac bar markii la gaara kadib inuu isbitaalka imaado baaritaanadii uu subaxii heli jiray serviceka uu heli jiray subaxii inuu haddana galabtii helo
marka waa fursad cusub ee dadweynahaana waa la qaybsanayna maareeyay fursadaas cusub ina ogaataan inaad si aan u maareeytaan maalintina insha Allah ta'ala xilliwaan caashikoos oo ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo maryan taqal oo ka mid ah bulshada reedka ayaa bogaadiyay adeegan xilliyada habeenkii waxaan imiday isbitaal yardameeri oo bilaabay in habeenkii laga helo adeegyada caafimaad dadka maalintii shaqeynaya sida annagoo kale waxaan rabay iyo adeegaygiina waan ka helay oo dhammaystiran baaritaana la isbiyo jagaba maasha Allah waan ku faraxsanahay inay bulshada Soomaaliyeed u sameeyaan subaxiin la soo galo afarta laga baxo afarta shift kale cusub soo galay ilaa 9:00 barka oo shacabka Soomaaliyeed ay u yimaadaan wax Alla wixii u yimaadaan ay ka helayaan halkaas oo ay joogan dhaqaatiir Soomaaliyeed oo ku afkararaysa oo aad baahidaada caafimaad u sheegan karto kuna fahmayo oo kula hadlaysa afkaaga hooyo allee dhaqaatiirta garbaahiga joogtii oo kale ka maqanba meesha leeniga waayo dadaalkaad wadaan nasiin laba jibaara bulshada Soomaaliyeedayna ku soo degdega inaad timaataan isbitaal yardameeri haddii uu deymelaanina anoo xidhibaanadaan imiday oo aan askari iyo waxba wadanin caafimaadkaygii baa la baaray dawa layo qoray alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaa caaw farxad weyn ah in aan joogno isbitaalka yardameeri kaasoo ahaa mid awalba bulshada u gargaari jiray wax u qaban jiray caawana barnaamijkiisa ku soo beegay in uu u danaynayo dalab bulshada ka yimid inuu aqbalay oo ahaa dadku baahi inay u qabaan qof subaxii shaqo jira hawl ku maqan ganacsada ah haddana u baahan inuu baaris caafimaad helo in lagu soo dhaweynayo habeenkii inuu habeen kasta furan yahay imaan kara qof kasta oo u baahan caafimaad la jeegaraynayo diyaar u yihiin yardameeri wuxuu ballan qaadayaa si baahida bulshadu ay qabto suu dhan kasta uga kabo inuu intaas sameeyo ayuu caawa daah furay mid ka mid ah hooyooyinka la kowsaday adeegan habeenkiisii ugu horeeyay ayaa waxay ka hadlaysaa hawsha loo qabtay maasha allah waa xanuunsanayn bukaan socdaan ahayn daawada waxaan ku gadan ma haysin isbitaalka daraskiisaan ahayn waa iska cabseena badda kaniini ama gada karni yaa maasha allah hadda waa li qaabili saddex sa habeenu afar sa habeenu aan noola qaabili waa noola soo dhaway qeer allah siiyo ajar allah siiyo u duceyni ilaahay meel fiican u miisaan isbitaalka kii lagu liibaan allah ka dhiga masaakiina lagu soo dhaway daawo lacag la'aan noola siiyay ma gada karni abadda kaniini ama gada karni waa bukuna waa nugul soo dhaway waa nugul soo xariiri ilaahay qeer hasi oo u miisaamo ajar allah siiyo waa u duceyni isbitaalka habeen inoo shaqeeyahay shan sa habeen lix sa habeen ilaa ay waagu ka bari inoo shaqeeyahay aan markhaati ka nahay oo anigoo ah faadumo duura oo aadag maasha allah waa ligu soo dhaweey waa xanuunsanahay waxaan daawo ku gatmahaysin maasha allah waa lii qaabili intii iqaabishi intii dhashi intii la dhalata ilaahay qeer ha siiyo ajar sanaad allah siiyo zikri axmed muuse tvga shabeelle muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.